محيد هوية ذي وعي هوي وان نبتقي أنا هبرتي وان نبتقي هوي معاني الحمد لله هوي ذي وحكا لميدين منير عبد الرساق مال جوقتها منير عبد الرساق مال جوقتها الصلاة شكر يا واجب وهيد هذا حد الدكو إيد هذا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لكن نقدا ونسان ورج فاميلي لما ولا لرج فاميلك وحلم وائدين سلامي سيتي عفمت كين في عنتي الحمد لله أنك وائدين فعنا لله سبحانه وتعالى يما هذو صغنات ميل بأدونك جوكتان فرحة عفمت غير بش بش برواخو كنو لالا عن نقنا هنقري مسيدو كالي آمين يا ربي حق حق بائدين شاء الله كسود دواد برنامج كيني ها سفر كيجي أني عروف تيدي ولالكي ما شاء الله تمرق ولا دانو قصوب تهاي أني مجيء منير أم بكوتش منير ضب بدن وعسون قصوب بيرسود وهذا دنا لجوا جتصدق لايك شير أم كومنت إن شاء الله عادي هذا وما سنتين أوكي إذن رأي هذا and كستير نادي كصدا هملاه and صدق لا هذا وما سنتين صدق روح لبدنا أدني وقصود عيسين ما أنت جوات سجين وإحنا صوع ماركين الحمد لله خير أيك ولا ما نسا نلا مصوعين and صدق لا عادي هذا بدنا سنتين ولي بحوك حوك ولا أعرف يعني وقرب كي جايتي رونا هانتي سدوا كنا سأي وسود عيسى سلم مذا إلك وسود عي إذن كنا إلهي دبدي ما تصوم قروا الباو فرحة يا خيري بش بش برواخ أمي يا ربي أوكي and وحد عضي and شيء كذا ما في أنا كجوي صوم هان أوكي and سأحس ويا لطو and وحد عضي إن أصابحنا أنا بقول شيء كذا حسي وحسا أذبان وجع على هاي and marka soo baxnay oo iridi booliska la keenay ay iridi imaanay ayaa waxa dhacday Cabdirsaaq markaas waxa la helay marka Cabdirsaaq la helay sida Cabdirsaaq waxa uu socdeen la wiil iyo asag saddex ay ahaayeen sida ilmaha habab lagu siiyay sida markaas meeshii maasha Allah farxad baashaal ilmihii oo arkay gabadhi xanuun sanad wixii dhan laakin الحمد لله anyway asag wuxuu dhahay ma wufilin in Muniri ilmeedo nabad qaba imaado laakiin maanta sayo ii qiray ina ahay hooyo geesiyad ah perfectiyad ah khatir zanad ah ma sha Allah anyway maashi ma sha Allah sida isku soo salaanay sidii maxaydo ilmihii oo laptop-ki gali u helay alxamdulillah familkii dhan way salaan oo soo dhaqaajinay gaari ay wateen een gaarigii aan ugu soo qaaday xaafadeena imaanay ma sha Allah xaafadu waxa joogtay een maama diriskooda ahayd oo aan halka ugu mahadcelinay ma sha Allah cuntadii wix dhan noo sii karisay een si fiican aan la soo dhibay adiga gurigii maalintii baad martay amar ka ahayn anyway een xaafadii ay maanay markaas suumaanay baawurka inta saarnay waxaan soo waceen family ku dhan ma heshay ma ku yabaan ma nabad qaban gabadhi jirnaad saantahay alxamdulillah waso family sidii kula hadalnay welcome Europe soo dhawaada sida hadda geedihii idin kaga sheekeynay amar xilligaas ahayd bishii 9aad ee ahayd markaas geedaha qolofta way ka dhacay dabeyl ay socotay bishii 9aad imaanmo 7 September ah imaane en yani maasha saatahay waan la yaabnaa yani en magaalo qurux badan ku soo degtay laakiin baadiya la isoo wada tuulo baadiyahan waa iska taqaana imaane isku qurux ma en anyway waxa dhacday en sidii naku maana xaafadii Cabdirsaaq maana asax markaas wuxuu deganaa hal qol hal musqul hal jiko iyo hal saalo yaani hal fadhi uu deganaa iskaabul ahaan aan u sii iyo wuxuu waxa ekstra aanba dheeraad u sii ahayd qol kor ku yaalay qolna ma huwa meel yar iska hool ah marka si kaliya loogu talagalay intaas halkaas qol jiifka ah saaladii fadhigi iyo kor oo saduux yar iska ah waa adiga kisiro oo student ee kisiro asaga isku xirmeed ayay ahayd law musqulada musqusha duushki musqusha kala ma sha Allah so beautiful aad u qurux badnaa laakiin qof iska block liya lagu talagalay family loogu talagalay markaas aan afar ciyaal la watay okay en sidii guriga ku joognay alxamdulillah waxa dhacday en ani markii ma ogeyn ilaan markaan joogo afar maalmood waxa la ii wada meel la dhaho trouble oo lagu xaroonay faray in la soo qaaday sharci laga soo qaadanay oo dadkii naamaat iska soo diiwaan gelinaysay muu marka asas guriga u tagnay een ayaa maxaydo hooyaday waay hooyo waan nabategay ani habartay waan nabategay hooyo maani alxamdulillah hooyaday wax kala meedheen Muniir Cabdirsaaq maal joogtaha Muniir Cabdirsaaq maal joogtaha salaad shukr iyo waajib ku weeydahay hadda duko ee dhahday isla markii aad tagay salaad shukr iyo waajib ku weeydahay hadda dukaada wax kala qaban adii ilmaha oo nabad qaba odagaada muu tagtaha walaalkay waay
Ali. Telefonku waxay qabanayaan ma lahayd weekii oo dhan. Okay, ani hab siinay xutay muddo habeenkii kale la maray. Telefonku waxay qabanayaan ma lahayd. Bis kadib waxa wacay wiilashii oo la joogay wiil kamid ahaayeen wacnayaan cabsax. Hadaa wacnay waxa uu dhidhay walaalka xal markaa baxday aan shuhnay mato ku soo booday sakaraad waay. Maxtin kut oo xaraa gabadheeda ma ka wariyay asoo fiican caafimaad qabaa ka soo tagay waay walaalka xal markaa ka tagtay guri hebloga loo qaaday wiil kale oo ciidaha qaraabada tolka ahaay aa watay dhalinyarada waa laga waday. Okay, alhamdulillah. Anyway, cunugga sidii ugu murugnay, cunugga sidii u raadin wiilka lambarkiisa nala siiyay, walaalkay sidii dhaqtar loo geeyay, wuxuu dhahay warniyo xaalay oo dhiman laha naqaska ku dhigay maayne. Alhamdulillah, markii dambe kiliya calool xanuun iyo qor iyo waxa la siisay aan garoor iyo wafiinaaday, haddana uu hadli karaa. Anyway, sidoo kale dhaqsiya badan Soomaali inuu ku aaday ahayd isalbaasaga, laakiin ilaa anaga aan ka nabad tagayna inuu joogay ahayd meesha. Anyway, safarkiisa sidoo u diyaarinay sidoo hooyo ku aaday maalinta afaraad markaa waddanka joogay Holland, Netherlands ayaa waxa dhacday in la oo qoladii oo wacay xoolaha ilmihii iyo xaasku ay yimaadeen soo xariyaa lagu dhahay maalin hebelkeen waana la xariyay anaga balantii aan la dhigay waxaan aasanay trouble biri aan markaa balanta leenahay caawa amro markaas wuxuu idhaahay Muniro ceesh samee, sawaayad samee, ukun fuuri ilaa ilma yeeraa wadan anaka. وكن فوري وهبلو سمي وبحي تفاح عبيتانو نوصو غاد باقا اخادان بورسوين كاو كل دانا anyway وركو عبساق سيدي سمي او سيدي اونا رحي او سيدي آن سميني ايا وحاد عضي ويحي دان هبين كي اكر كريي وانا رون صوتو اه ويران سيديد ساعدو دانا كوماشي او سيسو انا او ترين اه اي بس ترين اي بس اد بي وفقي ترابل على بها جيس كي ندر لان واي كدب عمتادة المهي جدكي cuntada ila meel walba cunta xalaalka ma helaysa ma marka cuntada ku siisanay tareenka meel walba u kuntooda cabitaankooda sabaayad qaleel u dubay jibna leelo ma marinay anyway sidaas waxa ku dheel ma ku safarnay irida meesha markii saas la igeeyo iga haray adresa kaliga istaber alfa ahmale ba hoska ala xitaa ma kasay wax loo dhaafo magaca xitaa ma dhamaystiri kare indhaha lay taag taaga saada jidkan ku socda dad badan oo ma ka socda ahili oo socda oo horo sii socdo oo muslim ii gaalba ah oo ii kana isoo dhiiba bas wax soomaali ma lahan madax soomaali taaga ma lahan socda la socda la boorsooyinka culayska asaa ila wada inta badan ana igu soo horsadeen gacmi weydaanay adno yaro butac butac aan wax hambaarsanahay la ila waa kage inta kage karo. Anyway, gudihii ayaan galnay alxamdulillah horta hoolka daa gashid mar boorsada xagaas ka dhigay waa nasanay boorsadii cuntada ka buuxday oo ulmihii ku cunaan leedahay maray tahay 12 saac galabnimo ama meesha gudaha galnay boorsooyinkii oo dhan haliga qaaday meel hal geliyo oo luuq ahaay ha lagu xiro furo number hal isiyo xaggii idinkana fariista farihii indhihii aan la qaadaray waa sugeyna iyo kaamka anaga nagu munaasib aan galin lahayn sababta kaam u galeen waxa tahay qofkan oo xaajigeyga isla markaas aan ku soo degan hal qol ayuu heystay hal qolna ma la degi karno family ayaan nahay waa guri weyn oo family in la helaa sida hadda ka ku nool noo kale laakiin hal qol maya. Okay, marka waa inaan kaamka munaasibna wey aan helno oo tuulada asaga degan actiisa u dhaw si guriga actiisa u dhaw looga helo programka ayaa lagu degana. Anyway, waxa dhacday sidii cuntada naga xareey ilmihi gaajo bi qadca abna bas ila amkis mash ma ka soo fariisanay ah waxaan arkay family adis aw isla joognay oo hadda midar la ila joogan masha Allah ilmo weyn ay noqdeen laakiin markaas way yaraayeen in aan arkay hay alxamdulillah nafta ay soo noqoto waxa ay la wiil ii gabar masha Allah kadib waxa sarahay in kanay tuma joogtaa marka diyaaradda waa kala horeen habeen iyo habeen inuu kala dhex bis laakiin soo xaroshada waa islaane alxamdulillah. Anyway, garab weyn ay sii doonaan hal guri aan wada degi doonaa hal guri aan hal kaam complete aan la sii doonaa ilaaha ay jeclaa run ahaantii wax i caawi mar walba ma weyn jirin alxamdulillah. Anyway, sidaa ku dhaama ka saaya bay firdaws waa dhimiya masha Allah sidii aan cidi igu soo dhibeen aabooda inta jooga iyo ugu soo horeeyay anadir laaki yaqaano gudiyo ugu la jiro asagay sababtoo ayaga way yaraayeen qasbina oo la gal laakiin aniga horti dhana ahay ninkii waligi soo reebtay. Anyway, sidii adeerkii waxa la asaga xataa markii faraha indhaha la qaaday baxa lahay sariirta iyo qoloshii anaga isdibirnay safdheer la galaa marka Allahu akbar safdheer bustadii oo hubsa lahayd caawada iyo xasar lagu soo siinaa
qolkii berli igu tilmaamay la waayay adiga markii dambe af carabiya la igu tilmaamay raqamkii qolkii sidii qolku aaday anigoo yaaban laba saddex sariir iskor saaran laba sariir isla yaab islaam niiro qolka iridiisan furata meel la xiro qolasha iridooda laanno dambe kici kar wax walba kici kar qol iridiis la xiraayo malaha saasi u furnaanay alla maniro saana makuu dambeeyey sibiriga alla cabada inta waxaan dhaahseen diyaaradii ii soo qaaday intaa nooli ii keena roonadana afreweyna raaxo kusoo jiiftaa dhahay guriga xaajigeyga hadda rafaadkii hadda lakuu bilowdaa dhiidha anoo yaabanoo bustayaasha saan lahay fadhiya madaxiiga hoosaas eh aabo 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 ilmuhu dhahay le makla markaasaa firi wallaahi abiino imaad ha alxamdulilah kaalabuu sariirta xataa siinoo frashabkase waaba dabaaloobayba aniga dhan roberts been waan ka siwaa waxba ka siwaay sariirtii ila faqeer allaasi horta xoogu kusoo galay iyo basar iyo meesha gabdho oo weligooda iskula jir jiray meesha ugu horeeyay iyo wiilal iyo helay af soomaaliya lagu soo geliyey adiga isdeberna oo iigu imaaday khayr allaasi maasha allah isdeberka oo iigu yimid sariirtii waa la firaashay markaa baahi waa karkareena tigtigtig baahi waxay gaartay hal saaxiibeynimo wuxuu isoo kaararkii oo cuntada la ii siinayay ma ka saayay kaararka maxaa waaye wuxuu dhaa kaararka waxa waaye dhaa afar saac subaxda quraacda diilagaa waaye way ku gaftay ma tegi kartid lix saac iyo bar ilaa labaiyo toban saac ilaa koob duurnimo hadii lagaa waaye qadada way ku gaftay habeenka cashada iyo toban saac galabtii shanta galabnimo ee cashada ku egtahay shanta galabnimo soomaali oo shan galabnimo cunto ku ekaanays maa jirto cawada saddex saac afar saac sheeg sii lohay baahiyaa ku qabanayso ilmaha dahaystay kasii darantahay waxaan dhahay tamikon saac casiri le unuku cuni jirna geetlaak le dreenfisi jirna gember le qaadi jirna maxaa tamikon saac qada la cunaa abaad adi kaararkii oo ifahansiiyey khayr allaasi habeenkii jadwalkii oo dhan uu isiiyey ma jiifan kara wuu naga dhaqaajiyey ma jiifan kara habeenkii wuu naga tagay ilmihiiga ana sidee ku jiifan alxamdulila dhib ma arkeen qolka haddaa firi soomaali qolka haddaa firi soomaali carab waxaas lee noqdeen inway waxaa ogaaday danta ani wado dad badan ee wado ayaan ogaaday insha allah subaxda markaas soo kacay alasi hortaro oo isoo waa cabdirisaa wuxuu dhaa masoo kacdeen hawa soo kacna masqul safaa loo gala cadayga iyo wesqaadka waa soo kacna dhaa masqusha ilmaha kasoo wada bixiy dharkiiha kaba bedel bijaamadii dhar kale geliye wuxuu dhaa hay safka gala safka gala quraacde abo maxaa kuu dhaca dha maxaa safka takbilaa safka intakbilaa waxaa dha safka maxishaade anaga safkinaa gal waa yurbeekeeta allah anigaa dhintay allah yaa anigaa dhintay saf ah weligey maa saf galay adee kuu taala oo dha ilmahaas baahiyi ka adina ay muniir waa soo baxday safkiyaan galay safka horta anuu ka xishoonaay oo saas dhahay gabseerkii saas dhahay uu ka xishoonaay dad iga ku qorxan oo saf ku jiraan arkay oo aniba iga khatarsan oo khatir zaane ah waxaa kugu dhacan gabsaarku iska feeday waxaan dhaha dadkan baqatar qatar zaanta ah oo cadcadka italiyaanka ee badee saf ku jiraanna ani maxaa ii diidiyaan dhah sidaa saf ku galnay safka sii loogu jiro le meesha loogu tagay waxaa dhacday markaa soo cunno cuntadeena layalayalayala soo baxa dadka qol ku jiraa maxaa dhaca masiimaamaad tii bishaa layska soo baaraa soo baxa tii bisha ba waddankaadoo nadiifle gudaha u geli kartaa tii biyaa lagaa soo baaraa adii ilmahaa soo baxa roora meesha tii bishada taga adana alla yurwa yuru rafaada ayaa loo dhabi meesha tii bishada tagee magacaa hata gidgidi dii loo akrinaa iyo saxdii loo akrinaa markasi iskuluuqadmitiin maho ilmiyaa meesha loo orda abooyiga soo gaa dad xataa iisoo dir iisoo noqo waa ku tuugaa meesha tii bishada ord lagu gal waya meeshaa magoo tii bishaa laisqaadaa la sheegwayaa anyway meesha tii bishada anagoo ku jirno ayaa alxamdulilah maxay ahayd oo sidii tiibishadii aan kusoo marnay kontroliirka marka tiibishada marka laga soo qaado jawaab marka heshid keliya ay meesha ka baxaysaa haddii lagaa helo tiibisho waad joogaysaa lix bilood daawadaad meesha ayaad ku dhamaysanaysaa meesha ayaad joogaysaa ilaa i ka caafimaadid weliba meel karantiin yar oo gooni u dhisanaa lagu dejinaa jikadaad cuntadaa hataa dadka masoo dhexgalaysa baaqoligaa safxtaa mula galaysid ilaahuna mooti marka sheekadas lagu fasiraan dhahara ilaahu yaana laga helin jiraa ihayna aqota anyway aad iyo aad umaadsantiisa quruxd baa ila socotaan xoog xoog baa idin jeclaa insha allah sheekada way socotaa dhahdin ii dhamaystir waa idin dhamaystiraa haddii intaas aa ku ekeen karana insha allah waa arkeenaa xoog xoog baa idin jeclaa jasaakallahu khayr alif khayr thank you so much sida qurux baa ila socotaan videoga usii sheer garee walaalihiina anigoo ah walaashiin muniir abshir soo xadi ilah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bye bye